ardayda dugsiga hoose dhexe qaadi maxmuud ee magaalada burco mudaharaad ballaaran ay ka dhigeen magaalada burco waxay wasaaradda waxbarashada soomaaliland ugu baaqeen in si degdeg ah loogu soo celiyo maamulahoodii khadar cabdi xasan oo dhowaan shaqo joojinay wasaaradda waxbarashada ku soo rogtay ardaydaasi oo socod ku tegay wasaaradda waxbarashada gobolka togdheer ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay kaga soo horjeedeen shaqo joojinta maamulahooda iyagoona warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa marka hore waa culays loogu hayay ayaa meeshiina lagu dhiibay anigu ma doonana waxaan doonaynaa in maamulahaygii nala soo celiyo maamulahaygu wuxuu ahaa maamulo karti leh ficil leh wax qaban kara ama waxaan doonaynaa si ugu dhaqsaa badan inaa laga jabalo ninka meeshiina lagu dhiibay maamulahaygii dugsiga qaadi maxamuud khaar cabdiwood oo la eriyey taasu aanaan yeelin haddaan lahay dugsiga qaadi maxamuud oo dugsiga laga eriyey oo lagu bedelay mid maxaa macaankaga haddaan magacaagama ka yeelno maxaad sieed waxaan ka yeelno dadla guddoomiyaha gobolku wuxuu leeyahay khadar cabdi ma hadli karo waxaan waa cabrin annaguna haddaan nahay arday dugsiga qaadi wuxuu yeeli mayno mudaharaadku wuxuu ku saabsanyay oo keliya maamulahayagii waa la bedelay haddaan lahay dugsiga qaadi maxamuud wax alaankaa lagu bedelina lama hayo annagoo ah ardayda dhigata dugsiga qaadi maxamuud waxaanu leenahay maamulaha ee khadar cabdi xasan haddii degdeg lagu soo celin waayo annagu dib usii dhigan mayno iskuulka intaa ka hadhayna dhigan mayno mahad cali goodir star tv burco